بسم الله الرحمن الرحيم سؤال هذا صحافة هذا ما سنتهن وزير الدولة وزارة الأمن جودها أقسمها جودة وزارة الأمن أمن جودها أمبassador ماريان يو دتك كلاينا للجوجا دمانتين وما سنتهن سواح وناكسن ساك وحركتين مواطنين صوماليات أو بقول كدوادة والله كأني دلك ليبيا كواس ومركو دي هراء كعر راي حسلون الدرادة يدبك أي كعر راي لكن يدبك بدن كلا كل ماي ماشي تجين وحنا أملاينا إن يهين خبراء تهريب هذا ورئيستان أيجا خبراء دي دولة فدرال كصومالي وسيدا أكتهين وحي الدال بدن جلسي سيدي محابيستا meelo badan oo caalamka kamida ku jira iyo dadka dhiban ee wadamo badan ku dhiban in wadankooda lagu soo celiyo hawshan hawl socotay waa qayb kamida last sanooyinka la soo dhaafay Maryan iyo teamka wasaaradaha ka shaqeeya hawshan bishii la soo dhaafay madaxweynaheena wuxuu la kulmay markan turki joognay madaxweynahooda waxaanu ku heshiyeen inaan hawshaas dardar gelino hadda waa raci ugu horeeyay intii maaragtay covid ku dhacay dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waan soo celinahay hadii ilaahay idmo idinkana aad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina laakiin waxaanan ku dhiirigelinaynaa dhalinyaradeena inay wadankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista. Annagana waxaa laga rabaa inaan ka shaqeyno xasiloonida iyo inaan uga dhigno wadanka wadan ay dhalinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan horumarka wadankooda. Wadankaaga meel ka mudan ma jirto, aad uma mahadsantihiin. Waxaan rabnaa 97 la keenay maanta, Soomaa. 97 la keenay. Sidoo kale halkan waxaan rabnaa inaan uga mahadcelino hay'adihii ka qayb qaatay, hay'adaha dawladda ma aha, hay'adihii kale ka qayb qaatay sida IOM iyo UNHCR. Iyo qoladan midowga Yurub oo dhaqaalaha iyaguna qayb ka ahaa, aad baan uga mahadcelinaynaa dhammaan, waa mahadsantiin. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.